بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبض أي كسور دوادا ورك التلفزيون كعالم جاي ستار تي في أو هذا هنو كلي دي كيما دا استوديو التلفزيون ككله هي مجال ده هرجيسة وركنا واحد لسه عطسين دونه دو إيه بيدمو أنا جو أه محمد حسين شامع قلوب هذا ورك أتكون داون دون تان نوح كم دا madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxana kulankaasi lagu faaqiday qorshe ay xukuumadu mar kale ku hakisay nidaamka shaqo qorista sanadkan guddiga dabagalka iyo hantida qaranka golaha wakiilada Soomaaliland waxa ay kulan la yeesheen mas'uuliyiinta banka dhexe wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlay in aan wax khilaaf ka jirin wasaaradaasi guddiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo gaadiidka wacyigelinta u kala diray deegaanada Berbera iyo Sheekh telefishanka Starna waxa warbixin la xidhiidha xaaladda nololeed iyo sixir bararka idinka diyaariyay magaalada Burco maxkamadda Soomaaliyana waxa ay dil ku xukuntay askari hore u dilay qof shiciba dowyaal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan